haween walba way jecel yihiin riyada, mar kastana way hayaan muuqaalka sida ay rabaan inuu noqdo ninka ay ku riyoodaan, si sidaas la mid ahna raggana riyo ayay leeyihiin. Oo waxaa jira gabdho ay ku riyoodaan inay nolosha la wadaagaan. Marka ragyahow, haddii aad rabtaan inaad noqotaan nooca ragga lagu riyoodo oo dumarka ay aadka ugu riyoodaan, waxaad u baahan tahay inaad samayso arrimahan soo socda: ninka iscarfiya, iscarfi, baraafuunka isku jabi, carfisooyinka iyo baraafuunada uma yaalaan goobaha ganacsiga, sharaxaad iyo in la iska daawado waxaan la rabaa in la gato oo la isticmaalo, ogow ma jirto naag jecel oo ku riyoota nin kamkamkiisa uu soo baxayo, oo haddii uu agtaado mara aad sanka ka qabsanaysid ama aad isleedahay 5 bilood ma uusan qabaysan oo aad u shiiro. Naag kasta waxay rabtaa nin carfaayo inay hesho, oo haddii uu agta ka maro ay sanka la sii raacdo baraafuulkiisa. Marka falnan wiidiyo how, qaarkiin waa ka hela iska arag, laakiin waxaa jira kuwa mardi dhaafi ah, kuwaasoo dukaamada taga oo carfisa iyo baraafuun lacag badan ma joogaan soo iibso falnan. Nin jir dhisan weliga ma isweydiisay sababta ay dumarka u jecel yihiin ragga jirkooda dhisan yahay. Waa tahay waa ragga soo jiidashada leh. Marka gabar walba waxay rabtaan nin jir dhisan oo muuqaal soo jiidasho ah leh, xitaa way iskugu faanaan gabdhaha nimanka jirkooda dhisan yahay, maadaama uu kulamada sariirta dhidid badan kelinayo. Marka weeliyaho booqda oo taga xarumaha jirdhiska, nin labis badan waxaad u baahan tihiin inuu labiskiina qurux badnaada weelaliyaho. Waxaan idinkugula talinayaa sababto waan idinkugula talinayaa sababto ah waxba lagama soo qaado nin aanan labisnayn, ama markii ay gabdhaha inta arkaan ay yiraahdaan day day kana weligiisaan leh waayo duruf leh u waayo. Marka iska labisa labadaada xabo feero la dhac nadiifi ha ku ahaadaan. Hadii xitaa aadan lacagaysan, ma jirta naag u baahan nin labiska ka dhinta amaba aanan labisan. Waxay sheegaan gabdhaha inay ku riyoodaan wiilal aad u labista. Marka xigta, iska xiro dhar macquul ah, fadlan. Nin cajiib ah ama karti badan iska dhig. Haweenka ayaa jecel ragga cajiibka ah ee kartida badan. Marka iska dhig nin karti badan marka oo meel aanan lagaa filaynin ka soo baxo, oo xayi iska dhig nin dhinac walba ku wanaagsan. Waxaad ula jeednaa inaad cuntada u karisid markasta, balse haweeney kasta waxay rabtaa in marka ay caajisto oo sariirta ay ka kici weyso, marmar in quraacda oo kale loogu tuuro. Dabcan marmarkaas wayna jecel yihiin ragga oo noocaas ah ee mararka ay xaaladda ku adag tahay nasiino siiya ee caawiya, maadaama dumarka ay yihiin masaakiin caawi mararka qaar, maadaama inta badan ay naftaada iyo wax walbo leedahay ka fikiraan.